بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. داود يا ملك سجلوا دعاله كجوكتان ومر كلا يو برنامج دينا كلا سعتين ايرو تي في وبرنامج كينا وبلانسنين الا ما غبا هي سويالي سينجي خيبتي سي افر يا لباتنات سويالي سينجي ما انت وحنا كسو دون غروب قيب ما هم غروب كميدا تاريخ دفاع وين بقرتويدا اجوران اما بقرتويدي ارسماي اما بقرتويدي برواق سورنكا aan inta aan ugu gudagelin barnaamijkayga gundigiisa waxaan doonayaa inaan in yar hormarsado arar yar oo ku saleysan bulshada Soomaaliyeed iyo meesha ay jooganba waxaan moodaa miliga ama maanta xilliga la joogo dadka Soomaaliyeed laba arimood badan moodaa inay maanta u bateen mid waxa weeyaan xasinnimada wax la yiraado sheegaliyada xasinnimada waxaad moodaa bulshada Soomaaliyeed maanta inay ugu jiraan tartan ama loolan sababtoo ah gobol hadii laga hadlo waa la xasidaya magaalada hadii laga hadlo waa la xasidaya qof hadii laga hadlo jaaliyad hadii laga hadlo bilic hadii la sheego wax waliba oo laga hadlo bulshadu waxaad moodaa inaysan marnaba ogaleen taasina waxa ay meesha ka saartay ama ay weeqaysa wada noolaashii iyo wada jirki bulshada Soomaaliyeed iyo waxyaabihii danta guud aha ama commonka ay ka wada dhaxay inay meesha ka baxaan qodobka kale ee runtii aadka isaguna maanta yaani sida heegada oo loo muuqdo waxa kamida waxa loo yaqaan xinka waagu hore xinka wuxuu ahaan jiray xinka waxa weeyaan waa wax aad qofka kaga dayato ama aad ku erido ama aad ku ciriirido waagu hore xinka wuxuu ahaan jiray qofka oo aad loolan la gasho haduu qof gaari soo iibsado aad gaari ka soo dab iibsato haduu guri qurux badan iibsado inaad guri ka iibsato waa xinku marmar wuxuu galaa dhinaca wanaagsan ee togan ama positive-ka ayuu galaa oo hadii qofka aad wanaag ku ximiso ood wanaag kaga dayato dowa wax wanaagsan laakiin maanta waxay noqotay wax waliba qofka hebel uu sameeyay adna ka daba samee hebel baa laba maalmood meel laga daawaday adna waa inaad ka daba sameysid heblaa yaa guri qurux badan hayso waa inaad sameysid yacni waxaad moodaa xinkii iyo xaasinnimadii in uu bulshada Soomaaliyeed dhaqankii iyo caadadii quruxda badnaa ee lahaayeen iyo wax isu hibeyntii iyo isu yacni waxyaabaha mataqaana bulshada loo hibeyn jiray ama la isugu guwaabin jiray ama la isku gardaadin jiray ama la isku soo dhaweyn jiray in meesha ay ka saartay taasi markaa ma sii jiri karayso bulsho ama qoomiyinimo haddii ummadani ay noqoto ummad habeenay dhalaar u taagan in ay iyagu isku maqnaadaan waan soo dhaweynayaa daawadayaasha intaa arartayde markaa inta aanan soo gunaanadin waxaan rabaa inaan bulshada wax yar aan la qaybsado waxaa jira I don't know inuu ilaa hadda jiro dalka Ethiopia magaalada Addis Ababa TV-ga la yiraahdo Ethiopian TV ama TV-ga qaranka Ethiopia waxaa ka bixi jiray barnaamij liyaada muntaho haya oo ka dhigan number 120 dharaarta inay arbaca ama talaado ahayd ma xasuusto maalin walba weekiba ama asbuuciba maalin buu soo geli jiray barnaamijkaasi intoo hayaa waxaa lagaga hadlaa dhaqamada kala gedisan ee qoomiyadaha Ethiopia asbuuc walba qoomiyad ayaa wax lagaga hadlaa dhaqankeeda afkeeda cuntada cunto caadooyinkooda diinta haystaan deegaanka iyo jaantada ama juqraafiga waa barnaamij marka bulshada Ethiopia ku dhaqan ay xoog u sugto ama u dheerarsato waxaan xasuustaa marka waqtiyadii aan dhis ku nooleen in labada duhurnimo uu barnaamijka soo gali jiray labada duhurnimo marka gaadho shimbir dhaqaaqaysa kumaarkiis magaalada Addis Ababa qof walba waxa uu la dheegagsan yahay ama uu daawanaya ama uu ilkaha ku daawanaya barnaamijkaas muto haya waxaan xasuustaa listrooga ama yarka kuwa baalashalayaasha ama caseeyaha marka ay ku soo beeganto inuu kabaha ku caseeyo ama uu ku dee hagaajiyo haddii waqtiga gaadho wuxuu ku leeyahay ara yani wuxuu had arkaysa isagoo hiiftamaya oo ararayo marka ku tiri war xageed ku ararsa ma shaqeysatay wuxuu ku leeyahay mato haya agaba yani barnaamijkii mato haya baa soo galay marka maanta yaa u leh baan weydiin jirnay maanta yaa la daawanayaa markaas wuxuu qoray maanta waxa la daawanayaa Soomaaliyeed maanta waxa la daawanayaa Soomaalidi waa nin axmara ama de qoomiyadaha kala wuxuu xiseynayaa inuu daawado dhaqanka iyo hidaha iyo taariikhda iyo deegaanka bulshada Soomaaliyeed asbuuc adama walaayta ku xigta bas manishaan gumuus bal daawan tigre bal daawan amaar bal daawan oromo walaayta waxa aad daawo wasaana iyo muursi iyo dhulkaasi aad gafaad iyo ila iyo gaama goofa aad taasi waxa marka muujinaysa dadkaasi in ay isu yacni hibeeyaan waxa bulshadaas ka wada dhacsan inay daawadaan marka anaga dhalinyarada waxaan is weydiinay war TV-ga Soomaaliya hadiiba nabad la helo TV-ga qaranka uu saldhigo bal ka warama hadii la yiraahdo maanta waxa la daawanayaa ama laga sheekeynayaa qabiil reer budweyna maanta laga sheekeynayaa ama reer maxalliyada harag libaax ayaa maanta taariikhdoodii dhaqankoodii iyo halyeeyadooda laga sheekeynayaa
dabadeed waxaan toosnay inay meesha ka dhalan lahayd dhibaato oo ah in lagu tilmaamo TV-ga inuu yahay TV qabyaaladaysan ama cadiifadaysan ama beel heblaaya u shaqeeyo. taasi markaa waxaad moodaa inay ku jaamgo'an tahay ilaa maalinka maanta ah nolosheenna. intaa waa araartaydii aan ugu talagalay bal in bulshada ay bal isku dayado inay dib u xasisho oo ay waayahoogii iyo noloshoodii iyo waxay wada lahaayeen bal ay in yar unsu hambeeyaan, waayo qof kasta oo Soomaaliya hadduu yidhaahdo qolaalkii taariikhdiisa ama deegaankiisa ilaa waxa weeyaan taariikhdu waa labo, waa mid qaran iyo mid yacni deegaan ama qof ama qoomiyad ku suntan, waxaan ka wadaa qabiil ku suntan. qaranku taariikhda qaranka ee quruxda badan dadku waa wada leeyihiin, qof gooni u sheegan karaya ma jirto. tusaale haddaan soo qaato duulaan badan, Imaam Axmed Gurey, deeggeysinimadii iyo ahliyinimadii iyo deeqsinimadii iyo duulaankii iyo madaxtinimadii qof gooni u sheeganaya ma jiro, oo Soomaali oo dhan iyo geeska Afrika ummadaha yaalla ee muslimiinta ah ayaa u yaqaana madaxweynihii geeska Afrika, ku wada faana, ku wada dhaata, ku inda kuusha, wada sheegta. qabiilka marka hadduu geesi leeyahayna, dee geesiga qabiilka laftiisu waa geesi ummadii leedahay oo qabiil ka mid a qabaa'ilada Soomaaliyeed ayaa iskale. marka in asna la qurxiyo oo la qiimeeyo oo la tirtirsiin la geliyo waa mid meesha ku jirto. gobol Soomaaliyeed ka mid haddii la ammaano, dee maahan in dadku kale inay ooda jibiyaan, maahan sugkalkaaga, gobolkaaga waa la ammaani. gobolkaaga hadduu qurux leeyahay adiga soo bandhig, hadduu haliyeeye ka dhasho adiga soo bandhig, haddii ay jiraan waxyaabo uu goboladkan dheer yahay adiga soo bandhig, cid markaasi dee kugu diidi karayso ma jirto, waayo waa wax muuqdo. marka taasi waa araarteeda. waxaan u gelayaa marka barnaamijkaygii sooyaali sinji qaybtiisa 24aad oon maanta aynu kaga hadlayno boqortooyada facweyneed ee ajuuraan qurub ka mid a qayb maahad waa qurub, waa inta ugu yar baan kaga hadlaynaa. waxaan soo qaadan doonaa laba qaybood oo runtii muhiim ah bulshada Soomaaliya inay wax ka ogaadaan. inta wax baarta ama dagal baarista samaysa ama wax akhrisa ama wax baarta kule way la socdaan, laakiin in badan oo dadkeennu ma jeclo inay wax baaraan ama akhriyaan ama ka daba tagaan ma jeclo. waxaan soo qaadanaynaa marka deegaanadii ay ka taliyeen boqortooyada ajuuraan markii ay Soomaaliya wax badan ka qabteen oo dhinaca wax soo saarka beeraha, cararoga dalaga beeraha, ee kaabadaha dhaqaalaha sida ganacsiga, sida kaabadaha waaweyn ama briijyada, ceelasha ay qodeen, biyaha biyogelinta ay ku sameeyeen meelaba marka laga yimaado, waxay abuureen ganacsi dibadeed oo caalami ah. wuxuu gaaray ganacsigooga ilaa boqortooyadii Ming iyo Sing ee ka jirta China ayuu gaaray. marka waa taariikh aad u ballaaran, qofka doonaya wuu heli karaa, laakiin anigu maanta intaan soo qaadanayo waa in yar oo ka mid ah qaybta aan sheegay deegaanada ay ka taliyeen ee ka baxsan ardul Soomaal ama dhulka Soomaaliyeed. waxaan soo qaadanaynaa deegaanka loo yaqaano Sofala, Sofala oo ku yaala waddanka maanta loo yaqaano Mozambique ee koonfurta Afrika. Sofala ama Mozambique iyo Soomaaliya inta ay isu jiraan masaafo ahaan way fog tahay, laakiin marka laga eega dhinaca badda ama badweyntan Indian Ocean loo bixiyey, ummado badan ama waddamo badan afkooga iyo deegaankoodii liqday ma fogo, laakiin marka dhul ahaan la yiraahdo waxay noqonaysaa deegaan fog. Sofala marka waa meel xagee ku taal, maxay tahay, magaca hagu ka yimid? Sofala waxay ku taalla Sofala Bank ee gobolka Sofala ee dalka Mozambique. cirifka bank, cirifka webiyo badan waxaa jiro ninka kolle Mozambique tagay, deegaanka loo yaqaano Linda iyo Mutwara oo ay xadka ka leeyihiin Mozambique iyo Tanzania, deegaanada ninka tagay webiyo iyo wadiiqooyin iyo webi xilliyeedyo badan baa jira. Sofala marka cirifka ama afaafka hore ee webiga halka uu badda kaga darayo ayay u dhowdahay. waxaa aasaasay deegaanka Sofala lafteeda ganacsato Soomaaliyeed oo ka tirsaneed boqortooyadii ajuuraan. waa deegaan Mozambique ku yaallo, waxa ay ganacsatada Soomaaliyeed abuureen oo ay u bixiyaan Sofala. ereyga Sofala waxa weeyaan waa Sofala, Sofala oo go dig ah ama meeshii wax laga soo falayay ama laga soo qodayay ayaa loo bixiyey. marka meesha waa lasoo falayay, dabadeedna waxay ahayd meel qani ku ah macdanta noocyada kala duwan, gaar ahaan dahabka. webiyada ninka yaqaana qaabka dahabka loo beekhaamiyo ama loo kala saaro camuudda iyo dahabka, webiyada marka meelaha ay maraan iyo dixda marka la camuudda ama ciidda laga soo qaado waa la shaandheeyaa. shaandhada waxaa lagu kala saaraa dhagaxda dahabka ah ee markaasi ciidda ama camuudda ku laran tahay iyo camuudda iyo dhagaxda aan jirin, waxaasa lagu soo kala saaraa. marka tashtiyaa la isticmaalaa waagi hore, tashtiga waxa weeye waa baaf
baafuf baa la isticmaalaa, carrada baafka lagu guraa, biyaha loo dhigaa, dabadan saraa loo qaadaa, saasaa loo golfiyaa, dabadna biyihii yani waxay ka saarayaan carradii, waxaa soo haraya intii la doonayo iyo intii la rabay wax laga soo dhex saaro. Marka cerifkaasuu ku yaalay Sofala, dabadeedna halkaasi ayay degeen boqortooyada juuraan ganacsatadoodii oo ay u sahmiyeen marka hore. Waxaa kaloo ogaataa bulshada Soomaaliyeed waxay sameyn jireen maraakiib la yiraahdo Somali ship, haddaad Google garayso waad soo helaysaa markab Soomaal. Maraakiibta Soomaalida gobollada bariga gaar ahaan meesha maanta Puntland dhacdo waxaa ku oli jira dhir waaweyn oo geedaha dayabka la yiraahdo oo laga sameeyo baalkan la yiraahdo tinnerka ama timberka aan iraahdo looxaanta laga sameeyo ayaa jiri jiray. Marka Soomaalidu waxay awood u lahayd inay samaysato doomo iyo maraakiib kuwa sharaac leh ee dheereeya ee caalamka u kala goosha. Ganacsatadaas marka Sofala ayay sadegeen, halkaasay ka bilaabay inay dahabka ku qodaan. Sofala marka waxay ka mid tahay meelaha sida weyn loo yani marka laga hadlayo deegaanada ama deegaamaynta, meelaha ugu faca weyn ayaa lagu tilmaamaa maanta galbeedka, waxaan ka wadaa koonfurta Afrika, inay qayb ka tahay. Waxaa mara laba webi oo midna la yiraahdo Busi iyo Sebi. Sebi iyo Busi meel bay kasoo furaan ka yimaadaan ninka dhulkaa tagay meeshii liyaada Beera oo kale deegaanka Beera. Marka la joogo webiyada waxay kaa qabanayaan yani waqooyi dhinaca gobolka, hadda ayaan soo sheegay Mutwara iyo Linda dhinacay kaa xigaan ayay kaa qabanayaan. Labada webi marka Busi iyo Sebi ayaa iyaguna dhina xareer mara. Soomaalidu marka waxay awood u heleen in ay sameeyaan cararrub iyo beero inay ka sameeyaan deegaan webiyadaasi, iyagoo hawshoodana ay markaa tahay inay la soo baxaan dahabka halkaa ku jira. Dabadeedna meesha magaceedii uu caan baxay, dabadeedna waxaa loo bixiyey Riyada Sofala ama qareeradii waayeelka ahayd ayaa loo bixiyey deegaanka iyada ah. Ganacsatadii Soomaalida markaa ay ka yimid magaalada Muqdisho, qoraalku wuxuu leeyahay waxay ka yimaadeen markaa magaalada Muqdisho, waxay abuureen gumaysi, ayay ka abuureen Mosambik ereyga marka la isticmaalay gumaysi. Deegaan marka aad timaado oo marti ahaan lagugu soo dhaweeyo oo dad ahaan lagugu soo dhaweeyo, yacni waxaa laga yaabaa inaad dhaqan qaabka dhaqanka wax isweydaarsataan ama dhaqaalaha isweydaarsataan ama luuqad isweydaarsataan, waxyaaba badan. Halkan laakiin waxaa la leeyahay waxay abuureen gumaysi. Gumaysi micnuhu marka waxa weeye meeshii bay qabsadeen, waxay ku qabsadeen awood ciidan, awood dhaqaale iyo hal abuur iyo fakar ayay ku qabsadeen. Waayo wax ma gumaysan kartid haddaad intaasi aadan haysanin. Dabadeedna halkaasi ay degeen waxay noqdeen marka inay dahabkii halkaa kasoo qodaan, ay caalamka oo dhan u kala goosiyaan oo u kala diraan bariga dhexe, China, Indonesia, Malaysia, wadamada Yurub oo markaasi Mediterranean-ka yani iyo qaybtan kale ee Captain Hosteeda marta maxaliyada intaaba loo kala diro. Dabadeedna marka maxay sameeyeen arrintii markii halkaa marayso? Waxay soo xoojiyeen Soomaalidii halkaa degtay, waxay soo xoojiyeen ganacsigoogii. Maxay keenayaan marka? Baahiyaa jira dadka deegaanka oo markaa dhulkaas markaas la deganaa, baahiyaa ka jiray. Baahi kasta oo markaa dhulkaa ka jirtay oo ama gudaha ha loo galo oo meesha ay maanta Zambia dhacdo iyo Zimbabwe halkay dhacaan, Tanzania iyo Malawi halkay iska galaan, ilaa iyo gudaha Central Africa, baahiyaha ka jira ayay markaasi iyagana u keenayeen. Waxyaabaha loo baahan yahay ee looga baahan yahay suuqaqa caalamka oo markaasi xaami ahaa oo dee China iyo meelaha qaarka Turkiga iyo Iran yani Bershiyaanka dhulkay haysteen iyo yani waxyaaba badan loo geyn jiray, ilaa iyo Portugiiska, ilaa iyo Greega iyo Spain iyo caalamul qadiim yani caalamkii marka adduunka haystay ayay iyagana wax u geynayeen. Intaa markaan kaga nimaano, Sofala marka waa meel sidaa ku baxday, lasoo naqraacay saldanadaasi Ajuuraan ama boqortooyada Ajuuraan ay ka samaysay magaalo jirta oo leh kaabayaasheeda dhaqaale iyo ciidankeeda iyo kala dambeynta iyo amnigeeda. Dabadeedna waxay noqotay meel saas loo soo yani hirto. Dabadeedna gumaysigii markuu yimid isbeddel weyn baa ku dhacay. Waynu kasii gudbaynaa, waxaan u gudbaynaa meesha loo jasiiradaha maanta loo yaqaano Maldives ee dhaca badweynta India, yani dalka India iyo Indonesia iyo Sri Lanka iyo dhexdooda ku yaalla oo ah jasiirado dhowr kun ah oo ay degan yihiin dad Islaam ah. Maldives hadda kor waxaan ka sheekeynay inay jiraan barnaamijkeenii Baha iyo Biiro, inay jiraan dad badan oo Soomaaliyeed oo Maldives kasoo jeeda asalkooga, Sri Lanka, Indonesia, Malaysia, China, India, Turkey, Iran, gacanka carabta, ayaanu sheegnay.
dad badan oo Soomaaliyeed iyo dadka Maldives degan hadaad soo eegto wax badan baa ka dhaxay xiriir ama xiriir muqaaleed iyo xiriir dadeed iyo xiriir sireed baa ka dhaxay Maldives marka iyadana aan marka isdul taagno oo jasiirado yani taariikh dheer bay leedahay ninka doonay inuu baaro inta anaga noqosaysan kala soo baxayna boqorkii ugu horeeyay ee meeshaasi ka sameeyay saldanad yani ka sameeyay awood leh waxa la oran jiray boqor Hilaale ama Hilaale boqor Hilaale wuxuu ka mid ahaa saldanadii ama boqortooyadii ajuuraan ayuu ka mid ahaa boqoradan marka Maldives ay tagayaan ama ay saldhigyada iska sameysanayaan ama ay maamulayaan oo ay dad joogi kale ee Maldives ka ahaa dhulka deganaa ay ilbaxnimada iyo horumarka u geynayaan ahmiyadooda ugu horeysa waxay ahayd ganacsiga ay caalamka markaasii bariga yani China iyo dhulkaasi ganacsiga la lahaayeen inay helaan deegaano ay ku sii nagaadaan tusaale ahaan Afrika oo kale marka adoonsiga laga qaadayay jasiiradaha maanta loo yaqaano Caribbeanka Trinidad and Tobago iyo Jamaica iyo Haiti iyo maxalliyada Leeward yani kuwaas meeshaas ku safan oo dhan Cuba iyo dhulkaas oo dhan waxay ahaayeen deegaanadii dadka boojada ay ku haraan yani xoolaha marka la dhoofinayo qaar waxaa jira xumaada oo xanuunsada oo aanan la geyn karin suuqa saylada dadka marka inta badan lagu reebo dadkaas ay ahaayeen ama dadka ku xari jiray halkan marka ganacsiga markuu markabka Muqdisho ka sharacdo ee uu u socdo Shanghai oo u socdo waa inuu helo meel uu dego oo ku nasto oo xoolaha lagu nasiyo oo dadku ay ku sii nagaadaan marka ugu horeysa aragtida sida qoraalku sheegayo qaabkaas uu bilaabtay dabadeedna waxa la istusay in meeshaan saldanad laga abuuri karo oo xasuusno in aad saldanad abuurto oo deegaan qabsato waxa kugu dhiirigelin karaya awooda adiga aad leedahay iyo meeshaas oo in ka jirin ilbaxnimo kulo loo lami kareyso Hilaale marka wuxuu noqday taariikh markay 1388 ayuu halkaas saldanad ka sameeyay saldanada marka Hilaale qoraal ahaan iyo barnaamijka waxa loo yaqaano odayka sheekeyga iyo ablaga soo gaadka waxay sheegaysaa oo qoraaladu sheegayaan in ay ahaayeen dadyo ilbaxa oo ka soo jeedo Soomaaliya dadka markaasi meeshaasi degay ee saldanadaasi dhidibada u taagay markala waxay leeyihiin waxa halkaasi ka sameysmay socoto ganacsata ah oo ka soo jeedo boqortooyada ajuuraan ayaa halka waxay ka sameysteen nidaam gumeysi jasiirada waxay ka sameysteen gumeysi hadaa waxaan ka soo sheekeynay sofala in deegaan gumeysi laga sameeyay halkaana gumeysi adduunka marka waxaa jiray isu awood sheegasho awoodada iyo maraakiibtaad wadata iyo dhaqaalaha iyo ciidanka yacni de gurxamaya ama guryamaya ayaa ku sahlayay in aad meelaha qaarkood qabsato marka kalmadda la isticmaalayo ee ah waxay sameysteen ka sameysteen deegaankaasi gumeysi waa arrin u baahan marka inaan dib u eegno yacni Soomaalidu de yacni heerka ay marka joogeen in ay wadamo kale ama deegaano kale qabsadaan oo ay wax ka abuuraan oo lagu tilmaamo inay wax gumeysteen sidii reer galbeedka u soo duulayeen xilliga marka reer galbeed iyo yacni duulaanadooda iyo ma jiraan waa xilligi the silk road yacni wadada xariirka ay socotay taa marka dhalinyarada Soomaaliyeed ee jahwareerka lagu riday taariikhad ama isirwalaaca uu ku dhacay waa in ay ogaadaan in ay adduunyadu boobka adduunka la boobay inay Soomaalidu qayb ka ahaayeen Hilaale marka aan wali aan ku sii soconaa waxa marka ay leey waxa ay sameeyeen deegaanada la kaliyaado Hulul iyo Meel iyo Atoll Meel waa magaalada jasiirada hadda waaweyn oo ka mid ah dhulka loo yaqaan Maldives Hulul marka deegaan waxa jiraada Hulul la yiraahdo oo ku yaala gobolka Gedo oo liyaada Hulul baa jira waxa kaloo jira aad maqashay nin oday ah oo la yiraahdo Bahlul Hulul marka iyo Meel iyo Atoll dabadeedna halkaasay dhigteen baroosimaha halkaasay marka ka bilaabeen saldanadii iyo awoodeedii iyo awaamirteedii in la falkiyo oo yani maraakiibta halka lagu kala diro taariikhdu marka waxay sheegaysaa Hilaale ninka la yiraahdo ee boqorka ahaa in uu marka hore uu boqortinimada ka tuuray nin la yiraahdo boqor Cismaan Raagsame ama Raagsfan Raagafan ayay noqon kara saaf Soomaaliga Raagafan ayay noqon kara laakiin ayagoo Raagsafan ayuu qorayaan boqor Cismaan Raagsafan iyo ayuu ka tuuray saldanada dabadeedna
بقر كاسي يوش مسيرة دي سبا ماشي أيوه كساري أي تاريخ ذو أي تاريخ لا ده هلالي مركا وحوكة ترسيها جفوخ حوسي أو قيب كا سلطنة دا أجوران غارهان غرين أو ريركا مركاسي يعني لها تاجكا أما بقر تنمو دا بيلها أجوران لها وحيابها مركا عجائب كا وكالوحا كمي دا نين ليره هذول عبد العسيس أو مقدشانا دقنا أو سلطنة دا كترسنا كل بي عبد العسيس كاسي يعني تفاصيل ده ما هيو لكن وحا صورت قل نغو كرتو حافظنا عبد العسيس اللي يراده مقالد مغدشة كتال إن إساق الله ومك عطري قروه حوليه هاي عبد العسيس أو رير مغدشة أها أيا وحو أها قدومية ها قود مركاتي جسيرة ده مالديفيس نيكا مامولا أيوها مركا سلطنة ده إساق مركا وجوغي أو مامولي مغدشة نو كحدنا وجوغي هل كانو وجوغي دابدان ده وحا مركا أين sheegaya oo si fiican uga sii hadlayo joogitaanka Cabdi Axiis inuu meesha joogay safarka Ibn Battuta oo ahaad badmareen 1364 ayaa waxa uu leeyahay Ibn Battuta yani Cabdi Axiis waxa uu ugu soo dhaweeyay qasrigiisa dabadeedna waxa uu isiiyay waxa la sameeyay maweelo iyo ciyaar dabadeedna waxa la isiiyay xariir iyo agab iyo gasiin aan doogo ama wadada aan ku sii maro wayahay een inta markaan kasii gudubno waxa jira magaca Hilaale markaan ama aanu ka hadlayno imika meesha loo yaqaan Mombasa ama coastiga Kenya waxa jira dad asliyankooga la sheego inay kasoo jeedaan xeebaha ama dhulka Soomaaliyeed magacan marka way la baxaan aniga nin aan wada shaqeyno oo lay oo reer Mombasa oo qoomiyadahan Mujikeen dhaha la isku yiraado oo Giriyam half qayb Giriyam iyo qayb Bajuna iska dhashay waan in muslimna ayaa ugu yiri magacayga waa Hilaale marka maalmaha ka mid ah waxaan ku yiri magacaas iyo magaca oo anaga leh xagee ka keenteen marka wuxuu anaga asliyan halkaas ka soo jeednaa wayahay xiriirka ciyaaraha seeliciga iyo waxa ka dhaxeeyo saldanada fadhiday Maldives ayaa balayadan isku dayanayaa inaan bulshada u soo habno waxa jira heesaha seeliciga oo 412 nooc ah inkastoo dadku ay seeliciga u heystaan hal hees boqol iyo toban nooc qayb kamid soo qaadanayna qaybtaas oo marka dhaadasho ah oo lagu faanayo boqortooyadaasi halka fadhida Ilaale waxay leedahay heestu helali waambe ha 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 helali waambe haya Colomba oo fiirso helali waambe ha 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 helali waambe haya Colomba helali waambe helele marka boqorkii baa lagu dhaadanaya saldanadaasi lahaa ee halka fadhiyay gunaanadku waxa lagu soo xireeyaa haya Colomba Colomba waa caasimadda dalka Sri Lanka Sri Lanka meesha ay ku taala caasimadeeda maanta waxa leeyahay Colombo heesaha seeliciga marka ku jirta Colombo marka in lagu dhaato oo hees howleedki Soomaaliga iyo hal abuurki qofki Soomaaliga ahaa uu ku soo daro heleleena uu ku soo daro taas waxa ay tusaysaa marka inuu jiro xiriir aad u qoto dheer oo bulshadan ka dhaxay. Marka qaybta ugu dambeysa waxaan ku soo qaadanayaa heestaasi waxaan jeclahay waa heesaha loo qaado arusada marka la soo hooyinayo. Helali waambe ha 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 helali waambe haya Colomba Alla ku aaway Alla waay kan Alla ku aaway ana waay kan Alla ku yani waxa weeye waxa ka jirta magaalada Saylac marka arusada ama gabadha la soo guursado la soo guuriyo meel waxa jirtay sare oo la soo saari jiray oo bulshada laga toos jiray inay arusadu joogto dabadeedna qasadii hore ka sheekeynay Mulaye iyo Hussein ayay heestaasna qaybna ka qayb ka tahay marka waa heeso u baahan in laga soo dhaxelo wax badan barnaamijyadeena anaga waxa ku qotamaan in qisooyinka ama dhacdooyinka ama qoraalada aynu ku eegno waxa loo yaqaan linguistiga ama cilmi afeedka iyo istiraadka aan kala soo baxno erey istiraadkaasi oo erey asalkiisa Soomaali yahay iyo luqadda Soomaaliga oo halka joogta ayaan inta badan kala soo dhaxbanaa waana inta naga anfacda oo bulshada inta badan u soo bandhigno saldanada Hilaale waxa iskaga dambeeyay oo kala dhaxlay Hilaale oo bilaabay waxa ku xigay Otemu nin liyaado Otemu oo Useemu noqon karto waxa ku xiray Hamaawi ama Hamaayi Hamaawi waa erayada waa waxyaabaha magacdii hore ee lumay ee dab weliba de
وده بقولك أنا كه يعني كده برجعي ديام ميجل أيها كسي حجي هلالي وتيمو هماوي ديام ميجل واركسا ميجل وام دي ميجل في سومالي وميجل ويلي بمقع هذا قلبات كحقلة كقلب حويان وحكسي حجي سلطان ده نللي هذا هراء نقصه كيسناي هراء نقصه كيسناي هراء يهراء وحي حيان معهم مقع كلي ومقع هراء لما مقع ديميد ويان هراء أو هر يهراء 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 إتحس هو مقع ديميد وأصنام هراء أو جريجري وحكسي حجي ديم ميجيل كي لبار وحكسي حجي هراء كي لبار بحكسي حجي برنامج كنا سويالي سنتي قيبتي سافر لبار تنادى مانتن كجاه ليني قرب أما خبير أو كم إذا بقرتي دي جوران يعني أنت كسواف ميري دونا إن شاء الله وحن إذا كجت جينا رنتي واحد شراء ضد ضن الصومالية أو تعال إني بحكيه جادان تاريخ ده آت كوفع وين أما أفكوا جون كعاف دافع عالم كلا جا هذلو لكن دي لا رجعي أما لقاب رجعي ضد كسي وحن كبرني إني وح باران إني وح خريان أو باران أو ولوا باران يعني خارده خوره بلشوي غركنا لاين سيدا أفريقا يو إشيا وحيا وبلن أو مهم أيا كتيرة وحن كسوق بنا نديا بلشوا الصوماليات إن أي جوجيان أما إسكديان حسن نمدا وحويا سلطنات كستو الصوماليات لقسوا باللابو محل هذا وعمر ورسمه يعني عم دينك لورج الدنيا حس إلا إفات يا أضل يسلطناته بالي يا شرق يا عربيني يا هدية iyo maxalli la dawro ilaa halkaas aad soo martid saldanadii faacweynada warsangeli saldanadii usmaan maxamuud saldanadii kasii farcantay ee ina keenadiid saldanadii maxalliyada daami saldanadii silcis saldanadii maxallo rajre waaqdhoobay ee warday saldanadii mushungwaye ee beeshii mushungeli saldanadii gasaaro gude saldanadii gabaween yaani waxaas oo dhan waa wax anaga aan leenahay weeyaan qof kastana ay tahay inuu ku faano marka hadii maanta ay noqoto in qalin tuurka oo saldanadaasi oo reer ku xiriirsan laga hadlo micnuhu ma ahan in reerka ka fiican yihiin micnuhu ma ahan in adiga lagu hilmaamay micnuhu ma ahan in mataqana in arintu ay inta yani sida aad u eegayso ma aha marka waxaas oo dhan inaynu ka hadalno oo nu ku faano inaga dan inoogu wada jirta dhamaanteen marka inta ayan ku soo afmeeraya barnaamijkeena wixii tala iyo tusaale ah waxaad inoogu soo hagaajin doontaan aero@gmail.com ama aero tv@gmail.com.